رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ولا ليال إلهي با مهدسن مدن ونكسن متيستي إن لغم هذيو أو لرالي قشو بعد شكر الله تبارك وتعالى وحنكو شكرنا يا دمان ولا لذا goobta isugu yimi ama walaaladii sida quruxsan inoogu soo dhaweeyay magaalada banaankeeda hadal badan ma hayo waxa la yiri goor gaaban hadalkeeduna gaaban waxaan se oran lahaa alla burcooy maxaan booqashadaada bariyahan dambaba beerka uga bukay bara saabku wuxuu yiri gobolka Togdheer waa gobolka beeraha waa gobolka diinta waa gobolka masaajida waa gobolka marbu ku raftay oo waxaan moodayay inuu soo wado waa gobolka raga halkani waa hoygii quraanka waa horseedkii tawxiidka waa halkii hiilada iyo halganku sunnadu tiilay si hagaagsan ayaan hooyoyin iyo horseedo hab idiin niri hooyo naga hooya waxaanu idiin sidnay halyeygii Mustafa iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Dirir iyo sheekheeni weynaa iyo ina Sheekh Cali Suufi baan idiin sidnaaye hagar daama naga ilaaliya